Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaatay tallaalka cudurka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xoojiyay walwalka ku aadan in ay yartahay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurka iyo sidoo kale halista sii kordhaysa, iyadoo la fududeynayo talooyinka iyo sidoo kale awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka dadka Soomaaliyeed. Waa sida uu sheegay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qaatay tallaalka caabuqa faafayay COVID-19. Mas-uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelkeena muwaadiniinteena si aan ugu hortagno in uu sii rito cudurka faafaya ee COVID-19. Muwaadiniinta ugu waaweyn waa in ay dadaal kasta ay geliyaan ka hortagga cudurkan faafaya ee COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, adeegayaasha iyo sidoo kale guud ahaan bahda caafimaadka dalkeena dadaalka mugga weyn ay ku bixinayaan badqabka caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed iyaga oo ku shaqeynaya duruufo adag. Madaxweynaha uu ku ammaanay xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa tallaalka ay ku bixisay in tallaalka cudurka COVID-19 uu soo gaaro dalkeena ayaa tilmaamay in ay muhiimad ay leedahay wada shaqaynta xooggan ee ka dhexaysa guddiga heer federaal iyo sidoo kale xakamaynta cudurka COVID-19 iyo sidoo kale guddiyada heer dowlad goboleedyada, taas oo aas-aas u ah daajinta adeegyada caafimaadka ee lagu wajahayo cudurka safmarka COVID-19.